bulshada ku dhaqan deegaanka gololey ee gobolka Togdheer ee maamulka Puntland ayaa waxaa soo food saaray xaalad biyo la'aan ah kadib markii meelo badan ay ka mid tahay Soomaaliya ku dhufteen abaaro dadka qaarkiis ay u geeriyoodeen. Qaar ka mid ah bulshada deegaanka ayaa sheegay inay soo wajahayaan dhibaatooyin dhanka nolosha ah oo ay ka mid yihiin biyo la'aan baahsan, waxaana ay baaq u direen dhammaan dowladaha Soomaaliya, maamul goboleedka Puntland iyo hay'adaha bixiya gargaarka inay la soo gaaraan gargaar wax looga qabanayo xaaladda halkaasi ka jirta. Tuulo yar baanu nahay oo la yidhaaha Galooley, haddii aanu nahay waa degmo dad fara badani ku nool yahay. Dadkaasi waa dad abaaraysan, waa dadkii markii horena xooluhu dhaafeen meesha lagu ururiyey, haddana raxmaddii Ilaahay u dii jirtay ayna dhowr sannood iminka helin. Dadkaasi wuxuu u baahan yahay gacan qabasho, hadday tahay maamulada gobolada, hadday tahay hay'adaha, hadday tahay wixii danaynaya ee muslimba ah islaamba ee wax danaynaya wax baxsanaya. Baad iyo biyaba magaaladani aad iyo aad bay ugu jilicsan tahay. Waxaanu idin leenahay wixiina danaynaya waanu idinka codsanaynaa inaad naga caawisaan abaarta tii hore noo raacday ee biyo la'aanta iyo abaaraha roob la'aanta ah iyo baad xumada dee xoolihiina naga xumaadeen markii hore naga baxeen, haddana aana gacantaba ku hayn inay naga maqan yihiin wixii joogayna. Waxaanu codsanaynaa wixiina danaynaya muslina ee islaama ee hay'ada ee maxaan ku idhaahay meel kastaba wax ka bixiya inayna daneeyaan hoshada reer Galooley oo ka cabanayna abaaraha jira iyo biyo la'aanta jirta iyo baad la'aanta jirta. Yaanu ka cabanaynaa caalamka islaamka, hay'adaha deeqaha bixiya, maamulada wixii waxtar bixiya, yaanu cabashada u gudbinaynaa dadkaas oo maato ah wax walba leh oo biyo la'aan ugu daran tahay oo baad la'aan ugu daran tahay. Waxa weeye waqti xun baa lagu jiraa, waqti adag baa lagu jiraa. Dadka halkan degan ugu yaraan 507 ruux oo qoys weeye. Qoyska ugu yar 8 caruur ayaa ka soo dareerta oo wada cagacada 2 jir iyo 3 jir iyo 4 jir baa. Biyuhu cidhiidhi bay nagu yihiin, baadnama soo galo. Xagga caafimaadka ma haysano, caafimaad ma haysano, in yaroo MTH halkaa nooga timaada mooyaane. Marka xagga waxbarashadu waa kadaalig, iskuullada hadday tahay, haddii ay tahay malcaamadaha, intaba waxaanu doonaynaa inaad wax nagala qabataan. Galooley waxaan aada uga cabanaynaa biyo la'aan. Halkan hadalka waxaan u soo jeedinaynaa ama hadafkaygu ujeedadiisu ay daaran tahay hay'adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba, waxaan si cad uga codsanaynaa in ay hoos noo eegaan oo maxay ahayday baahiyaha halka jirtay ugu horreysa biyuhu ay naga soo caawiyaan. Soomaaliya ayaa xilligan wajahaysa dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin abaaro saameeyay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan meelo ka mid ah maamulada dalka. Inkastoo hadda ay ugu daran tahay deegaanada gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, Koonfur Galbeed deegaano qaar ah, Hirshabeelle sidaasi oo kale, iyo Galmudug oo dadka qaarkiis ay u barakaceen Itoobiya. Sagal Siman, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jowhar.